maanta galab oo Arbacada ay si rasmi ah uga furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga tartanka 9aad ee gobolada deegaanka Soomaalida furitaanka tartankani waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu sareeya dhinaca kale isaguna waxa tartankani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda sportiska ee Soomaaliland waxaana horyaalka gobolada deegaanka Soomaalida furay madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalida Ibrahim Cismaan ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay madaxweyne ku xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah masuuliyiintii ka soo qayb gashay furitaanka horyaalka gobolada deegaanka Soomaalida. Sidoo maxamed sheegay ujeedada ugu muhiimsan ee tartanka kubadda ee wareega 9aad waxaa weeye isdhexgalka bulshada inaanu xoojino, sidoo kale in waxyaabaha ugu wanaagsan aanu iska barano. Deegaan ahaan ciyaarahan waqti aad u fog ayaanu yay soo socotay, waxyaaba badan oo run ahaan la iska barto dadku ay ku diirsadaan ayaa guul ahaan inooga soo heetay sanadba sanadka ka dambeeya. Xiisadaha iyo xirfadaha lala imanayo garoonkan uu sii kordhaya, marka waxaa in la sii xoojiya fursadahan iyo waxyaabaha inta badan aan guul ahaan usoo hoyno. Waxyaabaha ugu fiican way ka badan yihiin khaladaadka yaryar ee dhacaya. Khaladaadka yaryar waxaa loo baahan yahay in la iska saxo. Isdhexgalka weeye ujeedadu, isjacayl weeye khibrada inaanu iska barano weeye, laakiin caadifado looma baahno. Waxaan kale oo halkan kula dardaarmayaa dhallinyarada cayaaraysa ee tartankan gobollada hadda loo furay inay cayaaraan ciyaaro nadiifa, ciyaartuna aanay ahayn in loo cayaarayo bahbah iyo qoloqolo iyo gobolgobol ee farsamadeeda iyo ujeedada laga leeyahay baa ay tahay in horumar iyo isdhexgal dhallinyarada lagu gaarsiiyo dhinac kastaba ha ahaatee. Ugu dambeyn, ujeedada ciyaaruhu waa isdhexgal, isbarasho, isjacayl, midnimo laga dhex abuuro dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, laguna muujiyo anshax, akhlaaq iyo ixtiraam, kuwaasoo aasaas u ah barwaaqada aan higsanayno. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Ugu dambeyntii waxaa ciyaartaasi maanta lagu furay gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka City, waxayna guushu raacday gobolka City. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA magaalada Jigjiga.